saaxiibyaal ku soo dhawaada barnaamijka xoraanta wararka Soomaalida oo aad ka daawataan warbaahinta City Studio ee dhexe magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xoraanta wararka Soomaalida waxaa si wada jir ah soo jeedinaya anagoo kala ah Hamudaacad iyo Sahal Wadani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo toobar lagu soo xiray Garbahaari. Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Munaasabadda shanaad sanad guurada Hirshabelle oo laga xusay magaalada Jowhar iyo caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabelle. iyo guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray dhacdadii la ascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan inta u socda barnaamijka u diyaar garoobay isaga oo faahfaahsan. Munaasabadda shanaad ee sanad guurida ka soo wareegtay dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabelle. Umar Guux ayaa ka warramay. waa munaasabad si heer sare loo soo gaasimay isla markaana ka dhacday hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo gabi ahaanba ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkan Hirshabelle oo ugu horreeya madaxweyne Cali Guudlaabi Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed, labada gole ee baarlamaanka, xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo ku-xigeeno ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. inta ay socotay munaasabadda ayaa la soo bandhigay heeso ka turjumaya dabaaldegga sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xilligii dhidabada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle. wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifatax Qaasim iyo Qadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hadallo dardaaran ah ugu horreyn goobta ka jeediyey. qofka markaan wax u dhiibano waa qof aan ku qanacsannahay, sidaa darteed waa inaan la shaqaynaa, waa inaan dhanka amniga ka taageernaa, waa inaan dhaqaalaheena ku bixinaa, waa inay ganacsatada hadday noqon lahayd muxuu ahaa garoonka, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd hoteelada iyo magaaladan waxay camri lahaa iyo waxbarashada, xataa qaab private xataa inay waxa weeyaan hanti gashtaan. madaxweyne waa og yahay, madaxweyne ku-xigeenku waa og yahay, guddoonku waa og yahay. aniga maalintii kursiga ugu horreeyay 8 sanatar la dooranayay galabtii subaxeediyaan ka baxay. maanta markaan soo noqday Hirshabelle waa ka bedelan tahay. dhowrii tobankii maalmood oo aqalka sare ee miisaan ka maqnaa. inta ay socotay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan waddanka Qatar, ayaa si toos ah ugu jiray aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka. guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in la xalinayo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jira dowlad goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle waxay diyaar u tahay inay xalliso booga dhaydo culaysyada ka jira dhexdeeda. kama maaranno qof ka mid ah Hirshabelle oo cabanaya ama tabanayo, waxaana diyaar u nahay ha dheeraato ama ha dhawaatee inaan u boog dhagno, la fariisano, waqti siino ilaa uu ka caragooyo siino. ugu dambaysna waxaan leenahay Hirshabelle way nagu filan tahay. waxa laga shaqeyna waa siyaasad, inoon maalinna ay kaa quslidi, maalinna ay meelaha qaarkood ay ku istaajini na waa la ogyahay.
والله هيرشا بيلنا وانسنتي سيشرعيه كل انسنتي دولة الصومالية دولة هكتر سرعي كمتهاي بيش عالم كروا واغونستهاي دولة الصومالية واغونستهاي ديبنا مو نغضانتو وقدم بين مدحوينها دولة قبلات كهير شبالة علي عبدالله حسين علي قودلابي اياد دمان شعبك دولة قبلات كنوغوهن بليهي مناسبة دا سند قردي شنادي كسو وريغتي حلقي لا أساسي دولة قبلات كهير شبالة وعن ردن عاكالو تلمامي انت بشد جرتا سيهو سلو حالن دونو شلا مسؤولية دادا هو سرعي ما انت دادا هو سرعي برين دادك على هو سرعي دونو هدي إله رالك النغضو هو ميرتو لكن وحان ميرتاهين ملكية دولة دهير شبالة وحا اسكال أمود دهير شبالة سيداسين لأغادان ربا وفالبان وحان لغا ربا ميشي جوكتين كروغا قادو مقا عاس دولة دهير شبالة وأن حال إيد الله هذا هاي قف مالنا مسؤولية قبها ملكية دان سواء ملك أمضى كده حيسة قف ماشي جوك تكره قادنا له هاي خرنت آدي آدنا بلشة وإنت أمضى هيرش بالله أبو مهد عنا يا دل يدبت على كعكب بنايو حفلة داك الصعود أدونك دع ليسة دل يدبت حقيقة وحدر كيسة إن غلوبت أمضى يكوين تهاي وعلى كيرش بالله كعكب بنايو وأنا أبو مهد عنا قفت مددا أن مسؤولية دان هينو ومدان إن أنو عدالة فلنو سسنانا أو أمدو قوة دقنا عدو الله نرالي كي يهي إن أنكو هقا منا نغاقوان هدي إلهي رالي كان نغدو فتو سامالي دو عي تيرا ديبقى أور نغدوان إذك تواكا تلمان شانسان إي دولة دانو جرتا إن أن عدالة كو هقا مدوننا وها عدينا أيو قوله سرين لغو دورتاي قوله أغل كسرين لغو دورتاي كل كان جوبن هدي إلهي رالي كان نغضو قولها شعب كان وحان لأي هاي مسؤولين تهميغا وكها ايو اما عيد هادو كفر إذا نغطو اما عيد كالوها موجر ها نغطي واللي دين عدالة فلا عمر قحور باين تسيتي دولة ها صماليا يتليانيغا او صحيح كوكا لصحيح لاي مدالة المقدشو يا عاصمة دالكا وربحين امور تاسيكو سابسنا من عبد الرحمنيش ايا ايقيسا wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis lagu hormarinayo dalka waxa ay la gashay dawladda Talyaaniga oo ka mid ah dawladaha garab taagan dawladda federaalka Soomaaliya kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxa ka qayb galay heshiiskaasi ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya waxaana heshiiskan yahay mid wasaaradda warfaafinta ay ugu talagashay in si gaar ah ay ugu hormarso dhismaha xarunta wasaaradda wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga dowlad Talyaanigana ay ka mid tahay dowladaha ugu dhaqaalaha sareeya marka loo fiiriyo dowladaha kale ee caalamka Talyaaniga dad badan baa ku hadli jiray waagii hore Talyaaniguna way rabaan inay si adkeeyaan alaaqadka inaguna waan rabnaa inay saaxiibadeen si adkeysano oo saaxiibnimadu waa wax weyn mashaariicda ugu waaweyn ee dalka waxa dhisay Talyaaniga marka runtii saaxiibtinimada lama dayaco dawladda Talyaaniguna waa dawladda lixaad ee dunida ugu qanisan marka laga wadamada G7 waxay ku jirtaa 7 dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka runtii waynu u baahanahay dawladda Talyaaniga iyo gacan qabashadeeda iyo taageeradeeda sababta ay muhiim u tahay in la iskaashado Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho Hospitalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhow in albaabaha la isugu dhufto kadib markii ay soo wajahday dawlaan baahsan Faadama Maxamed Shariif ayaa ka warmeysa waxa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan soo wajahday xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyeen daawalaan iyo qalabka isbitaalka aan dhameystirnayn iyadoo halkaas ay gaareen bukaano qabo xanuuno kala duwan agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan Dr. Saleemaal Cabdi Cali ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in isbitaalka la daalo dhacayo daawalaan iyo qalabkii ay dhaqaatiirtu ku howlgalaysay oo yaraaday dhinaca kale waxa uu sheegay in dhaqaatiirta ay ku shaqeynayeen mushaar la'aan maadaama ay meeshii ka baxeen hay'adii isbitaalka gacanta ku hayay isbitaalka
waa isbitaal qaybo kala duwan oo ah isugu jira qaybo emergency iyo qaybo inpatient iyo isugu jira iyo qaybo maxaa ku jira outpatient oo isugu jira dabcan isbitaalka qaybihiisa kala duwan dhammaantood functional way shaqeeyaan hadda waxaana maxaa ku jira qaybaha shaqeeyo ma aha sidii loogu talagalay mataqaana uma shaqeeyaan yani maxaa yeelay isbitaalka waayahan dambe waxaa jiray gab oo ah xagga maartay sheegay gacan ku haynta maxaa ku jira ma jirin cid gacan ku haysa haddii ay tahay wasaaradda caafimaadka ayaa support marka qaar bixiso maxaa ku jira xagga daawada ayaa marka qaar waxay ka helnaa WHO waxyaabaha loo yaqaan emergency kit laakiin ma jirin sanadkii la soo dhaafay ilaa hadda cid isbitaalka gacan ku haysay dhanka kale agaasimaha ayaa tilmaamay in gudaha isbitaalka ay ka socoto tallaalka cudurka COVID-19 oo iyagana kaashanayay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga reebo qolo local injo mataqaana Janaayo Fibraayo iyo Maarso shaqaalaha mushaar siisay yani oo support siisay intensive support shaqaale yar oo markaas oo aan badnayn mushaar siisay dabcan ilaa iyo sanadihii ugu dambeeyay isbitaalka ma jirin hay-ad weyn oo gacanta ku haysa ma jirin isbitaalka iska ahaa isbitaal la tacaalaya mataqaana maxaa ku jira xaaladda bukaanada asagoo aan helin support helin ilaa iyo haddana waxaan ku wadnaa sidaan ku wadnaa laakiin waxaad dareemi karnaa culays ballaaran ayaa isbitaalka haysta oo maxaa ku jira waayaha sanadihii la soo dhaafay isbitaalka xaggiisa haystay ma jirin hay-ad isbitaalka toos gacanta ku haysa ma jirin maxaa ku jira community maxaa ku jira u istaagtay markii laga reebo yani xilli sanadkii hore mataqaana maxaa ku jira community gobolka ay ku sameeyeen dayactir isbitaalka ku sameeyeen qaybihiisa kala duwan deegaanada gobolka Hiiraan ayaa xilligan qaybo ka mid waxaa ka jiro xaalado kala duwan oo COVID-19 ugu horeeyo waxaana sidaas oo kale dadku u soo riday qaarkood la geeyay isbitaalka guud ee gobolka oo xilligan soo wajahday daawo la'aan Fadima Maxamed Warbaahinta City Gudiga Xuquuqul Insaanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taasi oo ku aadaneed in dad badan oo ku dhaqanay halkaasi laga soo musaafuriyay gudoomiye ku xigeenka gudiga xuquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Nuur Siidow ayaa ku baaqay in gurmad la gaarsiiyo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee sida arxan darada ah looga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee deegaanada Soomaaliland gudoomiyaha oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Baraabe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in si aan waafaqsanayn xeerka caalamiga ah ee lagu saxiixay magaalada Geneva 1949-kii ay Soomaaliland ula dhaqantay shacabka ay ka soo barakiciisay magaalada Laascaanood waxaana uu sheegay in sidaas oo kale ay xadgudub ku tahay heshiiskii Roma ee maxkamadda dambiyada adduunka dhinaca kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in halkaasi aysan ka jirin siyaasad lagu wajaho shacabka muwaadiniinta ah ee xuquuqda ku leh dalka taasina dhibaato ay ku tahay shacabka Soomaaliland in qof Soomaaliyeed isla Soomaaliya dhexdeeda ah lagu soo barakiciyo waxay kaloo xadgudub ku tahay qodobka 49-aad ee heshiiskii Geneva 1949-kii in dad shacab ah la barakiciyo waxay kaloo xadgudub ku tahay conventioniska caalamiga ah ee ka jira adduunka waxay kaloo xadgudub ku tahay heshiiskii Roma ee maxkamadda dambiyada adduunka waxaan indhaha ku haynaa in reer Laascaanood oo aanay dhowrin xeerarkaas caalamiga ah ee muwaadiniinta degan dhulkooda iyo inay meesha ka jirto siyaasad fashilantay oo tusaale ay u tahay burburka ka jira maamulka Soomaaliland waxaan rabnaa ka gudi ahaan ka xildhibaan ahaan in shacabkaas masaakiinta ah oo dhiban loo istaago loo gargaaro lana kaalmeeyo Raaga Xasan Umar Warbaahinta City maxaad u isticmaashaa karootada maxayna tahay sababta loo isticmaalo riyaha arrimaha bulshada Mahad Muuse Mahdi Mahad Arki ayaa inoogu waramaya. Qudhayda ayaa ka mid ah dadka isticmaalkeeda yaqaana. Waxa ay ka mid tahay tirada qudaarta ee sida gooniga ah loo isticmaali karo.
magaceedu waa karooto dadka qaar waxa ay la baxeen kaawaha araga yacni iftiinka indhaha ayay kordhisaa waxa ay caafimaad u tahay waxyaabo kale oo badan qayb ka mid ah suuqyada ayaaba kaligeed lagu iibiyaa waana sababta dadka inta badan ay u jecel yihiin isticmaalkeeda hooyo madiine yacquub cismaan oo halkan ku gadaysa karootada ayaa ka waramaysa sida ay ku baxdo iyo hab abuuristeeda karootada wallaahi xoogaa aad kini waa iska dheertaa kini waa la isuga hortay waa la soo laa horta koo kadib markii soolo abuur dhinacyo oo biyaha marayna lagu shubaa marka hadii xoogaa aad loo badin burqad weynaan ay yaris ahaane xoogaa waa kala dhaqaaj burq oo weynaato kadib markay bislaato waxa uu fahmaa burq afkor waa soo bixinay banaankay keenay hadday bislaan gudaha ku jiray waa la abuuraa mar idoo injiga la abuuraa mar injiga la abuuraa la waraabinaa markii la waraabay kadib ay soo bixay mar maas yaani xirmada karootada ah ayay sheegaysaa inay gadaan 28,000 oo shilin Soomaali ah halka kuba kalena ay sheegayso in ay gadaan 50 iyo wax ka badan waxana intaasi ku dartay inay daawo u tahay waxyaabo badan adiga had bishaad saan ku soo bislaatay waxa uu ah labo ah labo bilood oo qosoo ah suuq suuq soo gashay ha mask barfoor ma xaq gudin ku faaki bisa mask adiga mask weyn mid xamar laga keenay jirta mid soo xaraga 35 anaka 28 isdeed iskay gadana maskeeda yar joorkayna suud aan u darsanaa cabitaan waa laga shiidanaa sideed ceerig waa lagu cunaa sawal baa leeyahay shana maasha Allah wallahi horta aad wanaagsan tahay indhaha oo roonta aftiinka saaidka oo saaid saaliyari qudaarta diil ugu dhaxdarna suud dhaxdeeda arftay saaid waa aad u macdee mahad muusama hadii mahad arkay warbaahinta city dangiraha dawladda federaalka Soomaaliya u magacowday dalka Saudiiga oo warqadii aqoonsiga ahaa laga la wareegay warbixin umurtaasi ku saabsan markale Mun Cabdiraxmaan Muneysha ayaa ka waramaysa dangiraha cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya ee dhawaan loo magacaabay waddanka Saudi Arabia ayaa waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyay boqortooyada Saudi Arabia isagoona la gudoomiyay si uu u guto waajibaadka loo idmada ee ah ka shaqeynta danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddankaasi iyo kuwa kale ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya dangir Saalim Muxuu Xaaji ayaa waraaqada aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay boqor Salmaan bin Cabdicasiis oo ah boqorka waddanka Sacuudiga waxaana munaasabada warqadaha laga gudoomay goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amir Faisal bin Farxaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Danjir Saalim Muxuu oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in waraaqadaha aqoonsiga uu gudbiyay boqorka Sacuudiga isla markaana uu xusay inuu ka shaqayn doono horumarinta xiriirka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga Danjir Saalim Muxuu ayaa ugu mahadceliyay dawladda Sacuudiga siday u soo dhaweysay horumarinta cilaaqaadkii uu xadooda qaybsiga ay wadaagaan labada dawladood si mid walba uu u gaaro danaha uu leeyahay Mun Cabdiraxmaan warbaahinta City magaalada Muqdisho cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Garbahaari ee gobolka Gedo. Cumar Guux ayaa nagu waramay. Degmada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo waxaa tababar lagu soo xiray cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah uu tababar uga socday gudaha xarunta gobolkaasi. Inta uu tababarka socday waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa midowga Afrika ee AMISOM ee sida gaarka ah u tababaray ciidamada Soomaaliyeed waxaana inta uu socday uu ku dhawaa bil iyadoona qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 10aad ee ku sugan deegaanada gobolkaasi ay qaadanayeen tababarkan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmada Garbahaari ayaa sheegay in deegaanada gobolka gabi ahaantood ay ka socdaan tababaradan lagu tababarayo ciidanka xoogga dalka oo xilligan ku jira dib u soo kabasho balad xaawo ayadoon haddaan ka qabanayna haddii aan laydmo hadda wuxuu gabagaba waxaa ka soo gabagabay Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbahaari oo maanta ay u dambayso shalana waxaa la soo gabagabeeyey Baar Dheere asbuuca ka horeeyana waxaa la soo gabagabeeyey Doolow
maanta waxaan soo gabagabeynaynaa talaska guutada oo ah garbaxaare ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa gabagaba halkan aan ugu imid tababarkii socday 12 maalmood oo xiritaankiisa aan ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan buu maarad ku dhamaaday tababarkaas. Dhammaan guutadoo dhan waa soo martay. Buulaha un baa dhiman, laakiin saddexda degmo kale way soo mareen tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ammaan baan ugu jeedinayaa. Annagana waxaan hawshaanadii aan gudan doono hadduu Alla yiraahdo cadowga nabadiidka ah agagaaraha annaga ku dhow waa tegaynaa meel walba ay joogaan, waana ka howlgalaynaa hadduu Alla yiraahdo. Cumar Guxur, Baynta City. Qaybihii dambe barnaamijka xudhaansiga wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa daahfurtay shirka dib u eegista mashaariicyada caafimaadka dowlad goboleedkaasi Galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa ka waramay. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si rasmi ah waxay u daahfurtay shirka isku xirka mashaariicyada caafimaad ee deegaanada Galmudug, kaasi oo muddo 2 ka socon doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Kulankan ayaa dib loogu eegayaa wixii ka qabsomay 3 bilood ee lasoo dhaafay arrimaha caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka, iyadoona lagu soo bandhigayo culaysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban isla markaana u baahan in wax laga qabto. Mas-uuliyiinta ka socotay hay'adaha kala duwan ee kulankan ka qayb galay ayaa dhageystay soo jeedino dhowr ahaa oo ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku qotoma mashaariicyada ay ka wadaan meelaha kala duwan ee ka tirsan Galmudug. Wasiirka Dowladda Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Mire Faafale oo ugu dambeyn shirkan daafuray ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in shirkan muhiimaddiisu ay tahay in la sameeyo isbeddello muuqda. Hadafka ugu weyn ee shirkan maantana uu yahay gudbinta fariimaha ku socda hay'adaha si loo helo kaalmo dhammaystiran. Difaaca deegaankeenna oo runtii amniga maanta aan haysanaa la socotaan oo suurtagalaysa ahaa lahayn haddii maanta aan wiilashaasi aysan hortaagnin cadowga inaan halkan shirkan ku qabsanno. In loo waayo adeeggii maaragtay looga hortegi lahaay ama emergency-gii in loo waayo runtii dhibay nagu tahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa in noodka lagu darsado oo si fiican runtii looga shaqeeyo in isbitaalada haddaan dhammaan la wada gaarsiin karin ugu yaraan 2 isbitaal oo waaweyn ee gobollada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo in xoog la saaro runtii. Ayadana arrintaas muhiim inoo tahay, waxaan rajaynaynaa in la noodgareysto oo runtii aad meel ku qorataan. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo hay-adaha WFP iyo UNICEF oo runtii arrimaha nutrition-ka si fiican wasaaradda kala shaqeeya. Haddana waxaan rabnaa inaan sheegno in weli jiro culays ku saabsan baahidaas sablayga. Cumar Guxur, Baynta City. Xoraasi wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya xaruntii saddexa magaalada Johor waa nagaynta. Intuu socday barnaamijka waxaa sabaga jiray idin ku soo gudbinaya anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani weliba Maxamuud Cali Cumar Daacad. Dhanka kaamirada waa Yuusuf Abuubakar Ibraahim soo saaridii, farsamada waa Cumar Guux. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah sida ay nabadgelyo.